munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga haweenka difaacayaasha xuquuqulaadanaha ayaa maanta garoobo lagu xusay waxaana qabtay xafiiska xuquuqulaadanaha Puntland xuska maalinta caalamiga ee haweenka difaacayaasha xuquuqulaadanaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinka kala socotay dawladda bulshada rayidka iyo mas'uuliyiinka kale oo qaar dhagaha nafaka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay tacadiyada ka dhaca bulshada aan qofka aan dhiiri gelinayno bin aadanimadiisii jirtaankiisa aan dhiiri gelinayno aan ku soo qaadanaa sida wixii xun xaawaa leh gabdhaha la dhahayo xiskiisinka oo kaleeto waa calaamtal nabadda runtii u taagantaa waa wax fiican laakiin sida loo isticmaalaa waa qaldanta sharci bay degsadeen sharcigooda waxaa hogaamiya markaad gasho iskuulladooda ama universitiga waxaa lagaaga bilaabayaa sharcigooda obey the law and respect each other sharcigan ilaali qof kastaana ixtiraam ha kaa helo xuquuqda la sheegayo xuquuq insaanka horta waa intaa hay-adda daryeelka iyo horumarinta dhagoolada Puntland waxay ku howlan tahay waxqabadka dadka dhagoolayaasha Puntland wiilasha iyo gabdhaha muddadan dambe waxaa muuqata in ay gabdhuhu ku bateen waxbarashada ayna u hayaan niyad buuxda waxaana had iyo jeer ku baraarujinaa gabdhaha baahiyaha gaarka qaba in ay guryaha kaliya shaqadooda aysan ku ekaan oo ay waxbarashada ka qayb qaataan taliyaha ciidanka booliska Puntland jeneraal cabdi xasan xuseen cabdiyare ayaa waxa uu sheegay in xafiiska booliska laga furayo xafiis u gaar ah haweenka oo lagu ilaalinayo xuquuqdooda in aanu hoolkayga qaadan in aanu soo dhaweyno gabdhaha iyo haweenka soomaaliyeed waxaan ku dadaalaynaa in aanu weliba xafiisyo gaar ah guddoomiyahana waa iska sheekaysanay waa iska waraysanay waana wadnaa insha allah xafiisyo gaar ah oo arrintan khusaysa ay in loo furo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Ilyaas Cabdi Maxamed iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Xasan oo ka hadlay xusk ayaa waxay sheegeen in laamaha cadaaladdu ay mar walba diyaar u tahay ka qabashada cadaaladda sidoo kalena haweenka Soomaaliyeed ku tilmaamay in horumar wanaagsan gaarsiiyeen dalka markaad fiirisid shareecada islaamka dumarka meel ayay xaqooda iyo xuquuqdooda dhigtay wayna ilaalisay way karaamaysay runtii boqorad bay ka dhigtay dhinaca gabdhaha oo maanta arrintani ay khusayso gabdhuhu waxaad ogtihiin wixii hore ee la ogaa waxaa ka mid ahaa gabdhuhu waxay ahaayeen mujtamac sharif badan weligoodba ilaahay baa siiyey islaamkaa siiyey diinta odhan bay meel walba kaga jirtaa mujtamacaadka ayaa laftoodu kala fadileen qoloba si ula macaamishay guddoomiyaha xafiiska xuquuqulaadanaha Puntland Saciid Cabdi Muumin oo soo xiray munaasabadda lagu xusayay maalinta difaacayaasha xuquuqulaadanaha ayaa faahfaahin ka bixiyey maalintan iyo muhiimadeeda waxayna muhiimadda u tahay in sidan oo kale looga hadlo waxyaalaha jira oo dib loo xasuusto taariikhii hore iyo maanta meesha la marayo sidoo oo kale in la xuso baahiyaha iyo meesha mustaqbalka loo socdo la tilmaamo la caddeeyo dadka muhiimka u ah bulshada oo dhexdeeda ka geystay arrimaha horumar u leh arrimaha xuquuq insaanka iyo arrimaha ku saabsan haweenka runtii waxaa halkan la xusay oo in badan lagu soo celceliyey taariikhda iyo meeqaamka iyo miisaanka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda haweenka Soomaaliyeed oo ka mid ah haweenka dunida runtii ma soo koobi karayo oo ma tilmaami karayo si qurux badan oo aad u qurux badan baa madaxdii iga horreysay iyo mas-uuliyiinta kala gadisnaa halka ku soo bandhigeen una tilmaameen ma rabo marka inaan dib ugu noqdo sidii quruxda badneed ee laga soo sheekeeyey laakiin waxa aan rabnaa oo aan odhanayaa keliya waxa weeyaan maalintani waa maalintii laydiin aqoonsaday haddaad tihiin haweenka waxaan u baahannahay inaanu nidhaahno annagoo ah mas-uuliyiin iyo dhinaca kale oo ragga ah inaanu sheegno waxa aad tihiin caddayno waxa aad xaq u leedihiin sheegno inaad xuquuqda asaasiga ah inaad la mid tihiin mid siyaasadeed
يمد مسؤولية ذات بعد إن هذا حق الذين أشكتان تمادان متشان شعب كنا هذا الروح أي مغنى وزيرك وزير الدولة أخبر شاد هذا الكيسي مركو يري وحربتان أخبرتان مثل إن سياسة كشان وحاتر هذين لبضبع إن السياسيين تين تاسي عدين سا لين أي أخبر شاد هنا واحد شاكتان وكميدي تقين لين أي سياسة دنا واحد دفاعتين مركو واحد أي مغنى إن رنتي وزيرك عدالة وزير الدولة عدالة يتلقى بوليس كوا وحيورتينا كشيغان وحاذو قرح بضان وغان أكسن وواهر مر لنك عدالة إيو هيلي دانك عدالة وحيرا أكسن يستو جستايس هدان عدالة لهيلين سيدي قبلو هالكو حسين وحاويان أمني كيري مايو رنتي تلقى بوليس كا وحانو كوا هالان أرينتا وكشيغ هورتينا oo ah inay habluhu ama haweenku ay helaan meelo ay danaha gaarka ah ay haweenka uga shaqeeyaan iyagoo awood sharci haysta iyagoo awood maamul haysta inay fariistaan kuraasta oo sheegaa waliba meelaha xasaasiga booliska iyo garsoorka gabagabadii munaasabada lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah haweenka difaacayaasha xuquuqul aadanaha ayaa shahaadooyin ugu gudoonsiiyay qaar ka mid ah bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul aadanaha shukur casamad gaashaan warbaahinta dowladda Puntland